Aqligu illow shuk yalan fanistayline Inta sihana yani yana aragti dereyne Afhal mami ahadu kuyal wa aqon yara'e Insan kacha iya onkabto la itahamayo O ibtilo uchogihi illain ayatin malahe Ibni aadan ime haku ya lagu ihane istey Isago nafti seba ogayn korla ofsanayo Inder garad iska mashegan karo ayar noro ye Ilbahni mana kuma fani karo ilkhof gela ya ye Inkastu akum para shadet ku anda onayo Irbad waxan itar daaminiyo ina yar mooyaane Ka arradan cilmiga eebbay ruuxa dooniye Hayyashe ogal badanahan tala il tufaynin Ikhtiyaarka weyna iskaleena rini segin Isagan marnaba ilanayn waare aabidkiye Ifka maanta iyo aakharaba boqorka aasaasay Isagay iski siduu u rabo wuxuu ahaadaane Agtiisan amuuraha ka fulaacidi ogaanayne Cajashuu dhammeeyaan cid kale oo ninkaariyoome O intu midu eheshada hoz waxula ego O intu midu eheshada hoz waxula ego Afkar lala wadaga machiro et mashektaha e Marhatan arrimu huka taro idi aftu baynin O amarka u bixiya an lahur istagaynin Ilaahay amman ba usugan wa aqoyane Ilaahay adunyada marku kaligi umayay Injineer aburra machirin u adeegsadaye Isaga awoodiyo xilmile oo amaamudaye Arladiyo dhulka adaxda weyn buura ku adkeeye Oo intuu ugbad shu'ibyu kala astaameeyey Ayuu ila biyaale meel ka dhigay meel la oomanaa'e Ilaahay amman ba usugan wa aqoyane Adimiyo irka aanu jirinu dub hayatona Istagmeshi u yidi ayu amar ku joogaye Ilaysiyo cadceed baana suudan agmareena lahe Ilaysiyo cadceed baana suudan agmareena lahe Tayaxuna astambu u yahay oga nuur shaahe O agab waxa looga dhigay nalal ifayaye Aqalka sareen aragnaye wada iftiimaya Waa aayad kawniya rabbina wuu agaasimaye Ilaahay amman ba usugan wa aqoyane Isirkan ka wada beraniyo aabba nabi aadam Azal ki zato bada mar ki laga ahay siyay E arwaah lagaliye naftana lagu amana istey E oridi si wahanayd looga chara yofta Ummadi sa waki ku yiri epe kora haye Arla dayda ha ifsadi nina wan islah sadayye Eba anfaxiga naflaasi ya idil kode
ilma aragtay alaqda ugu jira badaha ugama iyo urka hooyada ilmaha weyne ku ilaalsho adii moolayaashiyo intii beerka ku ordaysa insigiyo jinkaynaan arkayne arlaadan jooga mar hadduu afka u jeexay uu wada arsaaqayo un ama hal yoom lagu lahayn quudiyaa unka ilaahay ammaan baa u sugan waa aqoonyaane ayaantu qiyaamuhu dhacee suurta la afuufo afku jooq markuu gabo naftaana laga irdhaysiiyo eebbe weyne mooye markaan ruuxa riiminaynin aadmiga dhammaantii markii laysu soo urursho iyadoo qof laga eexanayn lana angeyg saarin akhbaar sugan addoommaha haddii loo akhriyi doono ashahaada tiidkii inkiray aayadaha diinta udgoonow rasuulkana ku yidhi kuma adeecayno iblaysiyo intii raacdayee cadow iilaahaya ayaan taraanayaa shaahadan loo arxami doonin abu jahal safkiisana la odhan narta ku aroora awal hore ku wifaaqayee xumahaanaystay isla weynayaashii kibre duunida aafeeyey argagaxa cadab kale haddii lagaga argoosan ilaah baa xaq lagu aaminaa oo awood badaneh eebba ammaano dhan iyo mahadidaylkeedileen asalkeedba taariikhda mudan oday ka sheekeeye oo ayaan xusuus la jirtoon cidii loobayne asaxaabtii nebigo ergeeya maalin adag raacay udgoonow rasuulkana aqbaalayee xaqaasibay ee ajiibay khayrkee allana qaatay amarkiisa iyagoon islaannimo kufrigu u ogolaanaynin abulahab waliid umaya iyo unugti shaydaanka indhahooda oo shanaa raggii kor ugu eedaamay iyagoon itaal haynin oo la adyaadaynayo ikhyaartii salaadaha alliyo faralka ogayay ubadkiyo haddii oryihiiyo maalka laga ooto nimankii adkaysiga badnaa ee ax odhan waayey abuubakar sidiiqii ahaa deeqsiga islaamka iyo cumarkii diintaba ahaa udub dhexaadkeeda aadanow cismaan arag samiyo arki caani geesi afartii amiire halkamay ee xaqa iftiishay afartuud goonuuna yidhi qaatay ereygooda afartay ushaynoo hayeenu idmaanayd guushu ilaallaahudana muujiye baatilnimo aasay iyagiyo aflaxayaashii helay nuxurka iimaanka cabshiraysta buu eebba odhan yoomka akharo eh waa eegan barwaaqa ee jannada ehelu towxiidka haddii lagu abaalmarinayoy geli albaabkeeda ajiray shaqaysteen dadkii ku ixtiiraam yeeshay aqallada fardowse ishii eegtay ama kaagto abidinay ku waaraan haddii loo ansixin doono aragtida jaliilkana la odhan ralli ku ahaada ilaah baa xaq lagu aaminaa oo awood badaneh isaga ammaano dhan iyo mahadidaylkeed leh.